maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa maanta la horkeenay afar ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo uu ka mid yahay aqoonyahan Ibrahim Bursaliid oo arbacadii ay xireen ciidamada sirdoonka dalka Kenya. Dadkan ayaa Kenya waxa ay ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin waxa ay dalalka reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada. Garsooraha maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi, garsoore Peter Oko, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in afartan ruux ee Soomaalida lagu sii hayo xabsiga muddo afar cisha, iyada oo maxkamadintooduna ay dhici doonto 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Wararka kale aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in hoyga Ibrahim Qasim Faarax Bursaliid laga helay baasaboor Jabuutiyaan ah, warqadaha guddiga doorashooyinka, afar taleefoon kaar, aqoonsiga qaxootiga ee loo yaqaano alyanka, iyo weliba koobi 2 kabaandho oo sharciga dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin talaabadan ay dowladda Kenya qaaday, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada dowladeed ee salka ku haya muranka dhinaca badda. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, NEB TV, Nairobi.